مناسبه دونه هيد حلفده شاعنت المشرحين تو ترتمي دونتا ترشوين كغلاه ديغان كي دغمد بربره يي برلمانك غوبلكا ساحل ايا كقبسونتي هوتيل ماسوري مغالده بربره وحانا كسو قيب غلي خليبانا كميدا كو برلمانك سوماليلان يي غولياش ديغان كي دغمد بربره يي ماير كي دغمد الشيخ سلادين عقال اوديال حوين يي دلينيرادو تيرا بدن يي سيدو كلي تاغيرياش لبدن مشرح اوغورينا وحالكاسي كهادلي قار كميدا اودياشا وحغردكا سياسي inta iyo marjarabta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi waxaan leeyahay halkan waxaynu ku shaacinaynaa caawa isugu nimid oo ku furaya anigoo ka wakiil ah Aaqil Maxamed Cabdullaahi Faarax haflada shaacinta labada musharax golaha wakiilada oo uu sharaxan yahay inuu soo xulay Cabdullaahi Xuseen oo Maxamed iyo golaha deegaanka berbera oo inuu soo xilay aan Cabdirashiid Maxamed Haaji Yusuf anagu hadii aanu nahay odayaasha labada musharax muddo saddex bilood oo muddo baysay waan fadhiday korodaan iskula jirin waan shiraynay waan waxaan ka shiraynay waxaan golo keenayno waxaan dadla horumarayno waan soo shiraynay waxaan haddaa dadka reer saaxiib tihiin aan idin kaadan labada xidhiidh oo aan idiin soo xulay dhalinyartii reerka iyo odayaashii reerka deeriyahan gobolka saaxiib labada musharax ayaanu u soo xulnay inay noo qayb qaataan kadib markii aan muddo badan falanqeynaynay yidhi waxaan soo islaahay oo meeshaan aagu weynay waana ku ducaynayaa waxaan ugu ducaynayaa ilaahay labada nin iyo aanu ku xidhin waxay foolaad u yihiin labada xildhibaan xildhibaanada ka soo baxaya guud ahaan gobolka saaxiib iyo degmooyinkiisa ama baarlamaan ha ahaado ama golo deegaan ha ahaado bismillaahi raxmaan raxiim labada xildhibaan aanu dooranay ee beesheyada waxaanu leenahay in ilaahay nagu guuleeyo ciyaartuna waxa weeye tabtii oo weyniya hargeysa qolada kale nala ciyaaraysta waxaan leenahay xildhibaan Cabdirashiid iyo xildhibaan Cabdullaahi inay reerkii soo xuleen in dareeyahan isku raacay in dareeyahan halkan dhammaantood aqoontoodii iyo odayaashooda ay marayaan dee maaha dareeyahan oo kula umay soo bandhigina murashixiinta kale tartamayana waxbay tuseen musharaxe ah halkan keenteen waa laba saano aad iyo aad aanu saaxiib u nahay sheekh Cabdullaahi dhowriyo markuu jaamacadda ka yimid dadkii uu wax soo baray baanu ka mid ahayn dee taariikhdu ayuu xog gelayaa xildhibaankeena golaha wakiilada ee aqoonyahankaana sidii la sheegay isaguna waa nin aqoon sare leh maanta ninka aqoon sare iyo dabeecad wanaag iyo xalaal meerasho iyo maayirka degmada sheekh ibraahin cabdullaahi cabsiiye iyo sidoo kale xildhibaan aadan xaaji diiriye diriir oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaanay sheegeen inay doorashooyinka dambe uga tanaasuleen isla markaana fursada u baneeyeen musharaxiinta han kale inta maanta xoogaydiina ee nimankay daba fadhiya ay ka mid yihiinna dee ku tabco la soo baxa la soo baxa oo halkaas sareebaan sheegay waxa idin ku filan magaca halkaa markuu Cabdirashiid ama Cabdullaahi ka hadlo wallaahi ninkaas waa anaga isagna intaasaa idin ku filan aya nasiibkaygu waxa weeye oo aan dadka in badan geenahay muddada ayaga ee shanta sanadood ahayn ee nagu cuneeyey gacantii hablaha waxaanu ku fadhinay 15 sanadood gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isu daba maray musharaxiinta u tartami doona golayaasha deegaanka ee degmada berbera iyo sidoo kale doorashooyinka golaha baarlamaanka ee somaliland xildhibaan cabdirashiid haaji maxamuud yuusuf oo horena uga tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada berbera iyo sidoo kale musharaxa u tartami doona doorashooyinka golaha baarlamaanka ee gobolka saaxiil cabdullaahi xuseen oo maxamed waxaanay sheegeen inay si daacad ah ugu shaqayn doonaan dalka iyo dadka somaliland odayo gurubka dhaqaale ee kala waan aafay meeshaan si joogo hanoo si adeego ama waxa la ilaaw wax ma taray oo dhaaf marka aniga dee waxa xafladda ka muuqata in toonkay
iyo guud ahaan bulshada reer berbera ay leeyihiin noo sii joogo. Marka ka muuqda magaalada berbera ragga ka shaqeeyey baan ka mid ahay. Marka quruxda ka muuqata magaalada berbera iyo golaha deegaanka aan ka mid ahayba waan ku faanaya. Mid waxa weeye magaalada berbera inu joognaa had iyo jeer dadka dhigahooda waxaa ku soo dhacdaa cabdishakuur iyo cabdirashiid. anigu maayar midihii waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka oo labaatanoon baan ka mid ahay. laakiin waxaa ninkaa maayarkaada i laba dhigay waxa weeye sayid maxamed cabdulla xasan wuxuu isaa u kaycaayayaan uu kadib buu waa ninka ugu fiican kaycaayayaan kadib buu arrinta xilkakan inaan isu sharaxo aniga iyo cabdishaan isu sharaxno deegaanka iyo baarlamaanka ee aad u garateen ee aad ugu maamuusteen ee weliba aniga oo aan la itijaabin aad tiraahdeen haddaan ku tijaabinaynaa waa xil aad u weyn oo culus. macnaheedu maaha inaan idinka aqoon badan. Kamiti Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.